هذا كرة حدود له أنا أو لكن أرجع أقول labadii maalin ee aynu kasoo gudubnay waxay dadku isla dhaxqaadayeen baraha bulshada guri la sheegay in loo dhisayo madaxweynihii sagaalad ee dalka maxamed abdullahi farmaajo kuwaas oo shacabka iyo dadka isticmaala baraha bulshada ay aragtii ku kala diibanayeen kuwa ayaa taageersan in ay haboon tahay waqtigan ama ay wax wanaagsan tahay dhisida gurigaas kuwa kale ayaa diidana marka laga soo tago dadka baraha bulshada ku falanqeynaya arrinkaasi shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay qaar ayaana soo dhaweeyay oo sheegay inuu madaxweyne Farmaajo mudan yahay in loo dhiso guri halka qaar kale ay sheegeen inuu samudnayn waqtigan sababtuna ay sheegeen in dalka ay ka jiraan abaaro daran lacagti loogu yaboohi lahaa in dadkaasi masaakiinta ah lagu caawiyo baryaha waxaa qabsaday baraha bulshada leeyahay madaxweyne cabdullaahi maxamed farmaajo madaxweynihii hore soomaaliya ee xukunka hadda laga qaaday uu ka qaaday sheekh maxamuud ayaa leeyahay waxaa loo dhisayaa guri oo leeyahay dadka soomaaliyeed ay u dhisayaan marka madaxweynaha wuxuu ahaa 5 sano madaxweyne soo ahay dhaqaale ku filan waa haystaa mushaar uu qaati gunu uu qaati waxyaalo badan uu dadka dhaamaa marka abaaraa jiro qaxooti iska jiro ani haddaan kula hadlay qaxootiga ahay kaaman deganahay waa ka soo horjeedaa fikirkaa ka soo horjeedaa lacagtaas wax weyn ay qabanaysaa marka dadka banaanka taasi anaa ka mid ah qaxootiga marka waxa uu haystaa 5 sano madaxweyne soo ahay waxa waa hadda doorashadii wuxuu ku bixiyay lacag uu ku bixiyay waxa lagu waa laakiin waa uu hari waa la reebi waxyaalo badan lacag ku bixiyay uu yaraa hadda $500,000 ka baxday hadda ninka guri loo dhisay leeyahayn waa dadka soo horjeedaan naanaga guriga madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo loo dhisayo waxaa ka dambeeyey aaminaaddii umataqaanaa xoolihii ummadda ilaaliyey oo aynu markhaati ka nahay umataqaanaa maanta aan la lahayn farmaaja gurigaale iyo farmaaja boqcadaale marka aad baan u taageersanahay aniga ka ahaan dee nin dhalinyaro aan hayo arday oo wax dhaqaale ama hayo laakiinse xoogiga insha allah xoogigaan gelinaya haddii guriga umataqaanaa fundi baan ka noqonayaa iyo injineer insha allah arrin aad iyo aad u wanaagsan weeye isxilqaanka shacabku ay isxilqaameen guri iyo wax ka sii badanba waa istaahilaa waa madaxweyne qaran waaye arrin fiican buuna nooga tegaya annaga marka sidaa daraaddeed guri iyo wax badan in loo qabtaa waa xaq ayuu leeyahay aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa weliba waa ka qayb qaatay anigu waana jeclahay dad badan inay ka qayb qaataan oo gurigaas loo dhiso madaxweynihii qaranka weeye xaq buu u leeyahay in loo dhiso guri iyo wax ka badanba weliba waxaan rajaynaynaa insha allah 4 sano ka bacdina inuu noo soo laabto jirkaas aad ugu qaldan yahay waxaas waa been abuur hadduu guri loo dhisayo Farmaajo ragga ka horreeya madaxweyneyaasha hore soomaaliya guri loo dhisi lahay Farmaajo waxay guri loogu dhisi lahaayahan oo laleeyahay guriga loo dhisana waa mashaariic lasoo diyaarsho budget rag la shaqeynaya garbiisi taagan inay waxaas budget ay ku cunaan ee wax ku xatoystaan ay rabaxtooyo qaran ay ku qaataan ma garatay madaxweyne Farmaajo madaxweynihii hore waqtigiisa dhamaaday oo mudan yahay aad in wax loogu qabtana waa mudan yahay waa muwaadin Soomaaliyeed waan qabaa in guri loo dhiso fikir ahaan aadan u taageerayaa sababtu waxay tahay wax badan oo u qabsamaa jira isaga shaqsiyan sida mashaaraadka ciidamada wasaaradaha dalka horumarkiisa dhismihiisa waxyaabo badan marka intaasaan ku taageerayaa hadalka shacabka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli Muqdisho iyo guud ahaan dalka uu ka socdo olole la sheegay in guri loogu dhisayo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Safiye Cismaan Cabdulle Shabeelle TV Muqdisho shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo
صدح بقول أو فرن قرالبا وقشو بإي في سي بلاس كاقا حدك تطبع لباتاني أفر حدك نمبر كا حدك لعكتا أفر جيس أما كاركا كوهادل كا حدك بقول لباتاني اللح أفر جيس كدمنا راعة المامها